magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga waxaa xaalad ku soo gabagabowday isla markaana si fashil ah ku soo dhamaaday wadahaajood ay garwadeenka ahayd dawladda Turkiga una dhaxeeyay wufood ka kala socotay Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa u kala dabqaaday wufood ka kala socotay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in qodobo dhowr ah dhinacyadu ay isku mari waayeen. Telefishinka Shabeelle ayaa helay dokumentiyo caddeynaya in Itoobiya xilligan ay doonayso damac kale oo la xiriira inay hesho biyaha Soomaaliya bad ka mid ah haddii taa aysan meesha imaana inaysan wadahadalka sii wada karin. Inkastoo dhinacyadu aysan si fool ka fool ah wada kulmin marka laga hadlayo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, haddana ninka dhexdhexaadinaya labada nin ee wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuu labada dhinac u sheegay in loo baahan yahay in wadaxaajo degdega la gaaro si khilaafka loo soo gabagabeeyo. Wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay soo xigatay in kulankan oo qaatay saacado badan kadib uu xalay xilli dambe si fashil ah ku soo dhamaaday, maadaama dowladda Itoobiya ay diiday inay ka laabato heshiiskii 1 January ee sanadkan ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya loogu xagliyey dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi dowladda Soomaaliya si adag ayay uga hortimid, oo xataa dhanka diblomaasiyadda Itoobiya arrinkaas waa looga horreeyey qaramada midoobay, wadamada carbeed iyo dalalka Afrika. Dhammaan waxay isku raaceen in Itoobiya ay si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa la soo warinayaa inuu mar kale ballamiyey labada dhinac si ay saa kadib iskugu soo laabtaan wadaxaajoodkana halkooda looga sii wado. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhankiisa la soo warinayaa inuu daqiiqad walba la xiriirayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna madaxweynaha siinayaa xogta wadahadalka halkay wax marayaan, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana kulanka uu qayb ka ahaa sida ay wararku tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale xalay waxa uu soo dhacay fariimo uga imaanayay siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaali ah oo madaxweynaha la wadaagaya in dalka uu ku hoggaamiyo mowqif waxtar leh oo aan dhaawicin madax bannaanida Soomaaliya ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland 1 January ee sanadkan 2024. Saaka ayaa la filayaa in wadahadalku halkooda ay kasii socdaan ilaa inta Itoobiya ay ka fuqayso arrinka la xiriira wadaxaajoodkii ay la gashay Somalilandna. Dadku waxa ay falanqeynayaan in aysan wadahadalladu sii socon karin oo ay mar kale burburi karaan. خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو أبكى الدهب بلاس واللوغو سمي يهب كيوغو عصر سنة وعاد هاد دهال ميلكو ودي هيلي كرتا لمانا ديجي ده دهب شيل جروب أديقو استعمالا يا أبليكيشن كالدهب بلاس واديقيا ديرا ده اللوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسا كو كايتسو دهب بلاس هاب كوغو عصر سن إياد كو معمولان كرتا لعكت هذا